koonfur galbeed ayaa arintaas loo maray iyo doorashada soo socota oo madaxweyne lafta gareen in xogaa qalalaaso lagu furo waayo awood uma laha in doorashada ay fargeliyaan. Mid kale, koonfur galbeed hadda waxay qaaday talaabo horumar ah, waxaana ka shaqeeyay siyaasiyiin oo hore federaalka u soo maray oo xildhibaan soo noqday qaarkoodna maaragtaa xilal wasiir soo qabtay iyo siyaasiyiin koonfur galbeed la soo shaqeeyey. Waxay macnaha aasaaseen xafiis lagu magacaabay Public Relation and Peace Process oo communityga koonfur galbeed loogu shaqeynayo. Gudoomiyaha maanta oo ka hadlayay arintaas wuxuu sheegay communityga in xafiiskaas lagala socon doono xaalahooda, koonfur galbeed iyo xafiiskana ay iska warqabaan. Xafiiskaas wuxuu xoogaasi hordhac u sheegay arrimaha dagaalka diinsoorka socda inay ka dambeeyaan dad dibadaha jooga iyo odayaal dhaqan oo qaarkoodu ku sugan koonfur galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, iyo siyaasiyiin mucaarad ku ah koonfur galbeed. Marka waxay sheegeen in maamulka koonfur galbeed iyo xafiiska ay iska kaashan doonaan dadka dibadaha jooga in Interpol lagu dacweyn doono, oo maadaama ay ummad degan oo nabad qabta ay dagaalka waagulayaan. Odayaasha gudaha joogana koonfur galbeed iyo xafiiska waxay si wadajir ah ugu hadleen in odayaashaas la qabto oo arrimahan wax laga weydiiyo, haddii arrinta ay ku cadaadana tallaabo laga qaado oo sharci ah. Arrintaas waa horumar hadda socda oo aad baan usoo dhaweyneynaa. Markaan usoo gudbo dhinaca federaalka, waxaan ognahay sabtiga in loo ballansan yahay ansixinta dastuurka. Horta baarlamaan la ysku halayn kara meesha mid joogo. Midda kale, hoggaankii baarlamaankana isaguna mas-uuliyaddiisa mid oo adag ma ahan. Haddii ay dhacdo in qodobada hadda la sheegay oo la ansixiyo, maamul goboleedyada ma ogola, maadaama maamul goboleedyada ay ogoleen laga mayaabo inuu horta qodobkaas shaqeeyo. Haddii ay dhacday in maamul goboleedyada ay ogolaadaanna, waxaa dhici doonta xasan presidentialkii uu raadinayay in ay u suurto gashay, sababtoo ah presidential waa magac. Laakiin xasan marka ugu horeysa ba wuxuu raadinayay awoodda fulinta inuu gacanta ku dhigo iyo gudiyada doorashada, sababtoo ah ra-iisul wasaaraha haddii uu keensanayo xasan, hadduu doonana uu erin karo. Meesha waxaan ka fahmaynaa in ra-iisul wasaarahaas uu noqonayo ra-iisul wasaare oo sidii la doono aan u shaqeyn karin, keliya ku shaqeynaya wixii madaxweynaha uu doono. Taasina waa awood oo madaxweynaha kusoo koradhay noqonaysaa. Guddiga doorashada haddii oo u madax banaanaadana, waxay noqonaysaa in doorashadii ay noqonin mid la ysku halayn karo, oo siyaasiyiin badan ay maaragtaa arrintaas ay dood badan ka keeni karaan oo dalkiina qalalaasa ay u horseedi doonto. Midda saddexaad, waxaan rabaa ciidamada oo dalka ka dhisan, dalku waa federaal, maamul goboleed kasta wuxuu leeyahay ciidan buu leeyahay oo loogu talagalay eriyada maamul goboleedka uu ka taliyo, ha noqdo military, ha noqdo boolis. Dowladda federaalkana waxay leedahay ciidamo military ah, isku shaqa ma aha. Hadda ciidamadan militariga oo jooga baraaba jooga, sharciyan federaalka markii loo fiiriyo waa qalad inay joogaan ciidamada federaalka degmada Baydhabo inay joogaan, sababtoo ah federaalka waxaa mar walba quseeyaa inay ka dagaalamaan xuduudaha iyo cadowga oo markaa loogu cabsiqabo dowladnimada inay aagagooda hore ay aadaan, ee ma aha in degmooyinka iyo maamul goboleedyada ay ku dhex milmaan. Waa khalad sharciyan, waayo maamul goboleedka wuxuu leeyahay ciidamo military oo loogu talagalay amniga xuduudaha oo maamul goboleedka inay ilaaliyaan. Waa arintaas iyadana ah waa khalad meesha ka muuqda. Haddii la doonayo in deged la dhiso, waxaa marka ugu horeysa ugu baahi badan in meeshaas laga saaro ciidamada militariga federaalka uu hogaamiyo oo qabiil ahaan hadda meesha ku jooga. Midda kale, dekedda baraaba haddii la dhiso waxay noqonaysaa Muqdisho. Dekeddeeda awooddeeda kalabar way baaba-aysaa, sababtoo ah waxyaabaha ugu tirada badan oo dekedda Muqdisho laga soo dejiyey waxay soo aadaan gobollada koonfur galbeed ay soo aadaan. Haddii dekeddaas baraaba la dhiso,
waxay noqonaysaa koonfur galbeed in waxeeda ay meesha ka degsato marka canshuurteedana iyaday gacanta u galeysaa wax walbana way u fududaanayaan waxa kaloo weliba oo meesha ka dhalan kara gobolka gedo wuxuu si toos ugu soo xirmayaa koonfur galbeed ugu soo xirmayaa waayo isku ma halay karaan ninka la yiraahdo axmed madowe heshiisna lama aho waa tii oo ilaa iyo hadda dictatornimo meesha uu ku joogo isagana kismaayo waxa laga dejiyey ma ogola in la geeyo gobolka gedo that's why gedo ay la midoobi doonto oo dhinaca ganacsiga koonfur galbeed dhaqaale badan wuu ka imaanayaa horumar badanna koonfur galbeed way samaynaysaa arrintaas iyaga ahna fargelin way ku imaan doontaa haddii aan reer koonfur galbeed aysan iska kaashinin waxaa qasab noqon doonta waana arki doontaa in degadaas carqalad lagu sameeyo laakiin waxaa la rabaa inay ka digtoonaadaan qaybaha kala duwan bulshada koonfur galbeed dhammaanteenna waa u taagannahay aad baan ku salaamayaa su-aal haddaan ku weydiiyo baraha uu ciidamaha lagu soo dejiyey xasan sheekh maxamuud waa uu ka biyo diiday laakiin lafta gareen uu wataa doorasho inuu ku qabtuu rabaa sida deni inuu isu doorto xaq ma u leeyahay lafta gareen in doorasho uu qabsado oo xasan sheekh maxamuud aanu ku lug lahayn haddaaba kuu sheegay waxaan ku dhahay ciidamada federaalka ah waa waxay qaabilsan yihiin xuduudaha dagaalada oo cadowga oo dowladnimada loogu cabsi qabo laakiin maamul goboleedka wixii quseeya oo ereyada uu ka taliyay wixii quseeya waxaa u madax banaan militariga maamul goboleedka u madax banaan in baraabo ciidan laga soo dejiyana sharciga federaalka ayaa ma aragtaa awood u siinaya lafta gareen lagumana qabsan karo laakiin isaga inuu ka aamuso ma ahan in militariga federaalka uu baraawo joogo haddii meesha uu joogana waxaa imaan doonta carqalado waxaad leedahay hadda koorba labadii meelood marka doorashada lagu qabanayay baraawo waa tii lagu tuuriyeeyey marka haddii ciidan kan state-ka aan ahayn meesha uu joogo carqalad way isku dayi karaan wax ka soconaya ma lahan haddii ciidamada federaalka ka socda meesha jooga lagu sii daayo lafta gareen umuurihiisa ma gaarayo doorashona ugu qabsama mayso dekadaasna dhismaheeda suurtagal ma noqonayo laakiin wuxuu sharci u leeyahay in dowladda federaalka uu warqad u qoro uu yidhaahdo ciidamadaas ha layga saaro dowladduna ma diidi karto waa sharciyan waa qaabka dowladnimada ay u dhisan tahay way haatan ciidamo xooggan uu ka soo dejiyey magaalada baraawo dhan isagaa gacanta ku haaya laakiin duleedka magaalada waxaa jooga ciidamo federaal sheegtay oo laakiin beel ah oo beesha hiraab ah hawiye ah marka ma arkaysee macnihii waxaad leedahay ciidankaasi ciidankan way isdaaxurin karaan aniga ciidamada waan arkay iyagoo loo qudbeynayo oo la dhiirigelinayo waan arkay ciidamo aad loosoo xulay da ahaan jir ahaan hubka suugaga lasoo bandhigay waxa dhan kuli waan arkay waa ciidan tayo leh oo lagu halayn karo amniga guud ahaan koonfur galbeed iyo gaar ahaan caasimada koonfur galbeed ee baraawo haddii qolooyinkan federaalka ka socda ee meesha jooga ay isku dayaan dhaqdhaqaaq amni dare ay isku dayaan horta shaki kuma jiro in awood laiskaga soo saari doono laakiin inta ay taasi dhicin waxaa la rabaa lafta gareen si biri uusan maaragtaa fursad loogu helin inuu hadda warqad ka qoro uu yidhaahdo aniga baraawo doorashaan ku qabsanayaa degadaasna haddii ilaahay yidhahda in hawsheeda aan bilaabaan rabaa ciidamadeydina way igu filan yihiin ciidamada federaalka waa in meelaha ay shabaab joogaan xuduudaha waa in la geeyaa ee magaalada layga saaraa waa inuu yidhaahdaa sharciyoon uu leeyahay cid maanta qasbi karta ma lahan aad iyo aad buu u mahadsan yahay kaasi waxa uu ahaa ma arkaysee falanqeeye caalami ah yuusuf ayuu ahaa oo studiya warbaahinta southern media corporation inoogu waramaayay waan u mahadnaqaynaa iyo walaalihii kasii horreeyey dhammaantood haatana waxaa qadka si toosa ugu jira nin la yidhahdo yuusuf wadani oo muwaadin soomaaliyeed ah waan dhegaysan doonaa yuusuf soo dhowow sabtidana waxaa loo ballansan yahay dastuurkii in loo codeeyo waa dhowahay maalinow adiga muwaadiniinta ku dhegaysaayo horta anugu horaan u gelayaa horta meeshaa mooryaanba haysato oo dee kulley dowlad federaalo ma jirtee niman mooryaan ayaa niman injoogley ah meesha kale horu qabsadeen oo haystaan marka wuxuu yihi boonkii laxda meel lagu yeerisho u rabaa hadday ansixiyaanna meel la geeyay u rabiya marka waxa waaye
هادي او حسن شيخ او ارجل او نكلير او واركو ان او نكلير تستوركا او ما مسيكرو افغالو سندافكر او تمد صومالي مدن شيخي تستوركا انغالو سندافي مثلا ابو غادر عصبلا يا شريف شي احمد اي يالي مثلا افغالا يالي مركا ورسا صومالي وانا تاكوسي حتى بدل انا ميل تاكن كفر قلب هذا ميل تاكن دادك دانا وقف واليبا دولان نمادي نيك وحي كدقين وحا او آن معنى لهي او دي اني كدقا ايان واقو قولو ليه هاي مفاد وحور اور كاد دي اللي كو يوغي اور كاد دي اللي كو يوغي او دحانا او مالي مركا وحوا اي ويكو سا قولو ليه خابيالات يا دادكو اللي كالجيه يا بوفيس يا ريروه الله يسخدرو يا عايتان ويكو سا قولو ليه مفاد ولينا قولو ليه كجرة حد دي ولينا قولو ليه كجرة waxa hadda waxaan maleeyay dadka dowladnimada ku guuleystay oo ninka la yiraahdo madax ma dhaqmaya waad aragtay shaqo ku allah hasan shiq waa aragtay waa iska faagahaya dhahay oo waa qasab baan ku marsiya qasab inta ku marsiya eeb go dastuurka qasab kula marsiilahay mise go'a galada noogu xore kaala keen maba way marka saas baan u leeyahay reeko fur galbeed mid baan leeyahay reeko fur galbeed mid baan leeyahay war awaanimadiina iyo aqlimadiina ma waxaad hadal ka qaadahaysiin nin deegaankiisii ka soo qahay madiina qaxooti ku ah oo dhinka la yiraahdo mise gabay aaway waa wax xeel dheer ah oo maray suulay oo daarunimo awday oo dhinka la yiraahdo galcad oo xasan xeel dhibaanka 2012 xeel dhibaanka soo baxay waa aaway weydiiyey iyo budbudi marka lacag aad ninka amaana ka sii amaana ma naqaysiin amaana amaana ka sii amaana war xishooda dad taxbada tosho sharaf leh iimaan leh soomaalidu boqol sane ka hor awowayaalkayna haddii abaaru dhacdo dhulkan galbeedka ah awrta loogu soo safri jiro ma faad waxa waaye marka awrta ku gabi u leeyaqo qoryooley haddaan tagay ee qowladihii nijaad qoryooley waa meesha koonfur galbeed sooma ee qoryooley haddaan tagay qowladihii nijaasad qawaarkiina qadiinsada awrki yaray ga xumaada qalbi yuur rigal qalbi ay xuma aw raw kasoo waday gobolada dhexe oo ku soo safray ilaa xilliga hore gaari ma jiri jirin Soomaalidu waa inay mid ogaataa dadka dhalinyarada waliba inay ogaadaan baabuur ma jiri jirin aw baa lagu safri jiray baabuurka waa casri marka awrkiya ka bukooda ee awrko meesha ragu gali marka reer koof u galbeed soo lagu soo qaada dadka la soo aadi jiray ee wax laga gada jiray ee inta soo saari jiray ee caafka soo saari jira adinka marka nin miskiina oo ninka la yiraahdo gacanta dhulkiisa ka baxda doofaar ku qod asiga doofaar gacanta isku dilaan war heerda wuxuu carab soo siisay ee isku dilinaan leh mid kale ninka diinsoor ku dagaalamayo iyo u fura u yow shabaab kortaada u tag dad waxba dili kartaba oo asgaaliga shabaab ah dadkan dibadda jooga mid baan leeyahay sagaal xabadood nin sagaal xabadood nin lagu dhuftay inuu hadda daba fuufay waxa waaye waa waali iyo xaqli xubo ma faad ninka nin midii kari weysay inuu lagu ligligay inuu hadda yiraahdo reertal kale uu istile waa garashayro iyo liidnaan ninka hadalka hore dhageysa ayaana ka sii liitan leh marka waxaan leeyahay dowladnimada waa inay hadii lagu soo gaaro labada sano soo socda hase u dhiman dowladnimada hadii lagu soo gaaro taasan biq joogna maga umalaymaya in dawladdu ku soo gaarayo dadko kala tagay iyadoo lays dilay umadu isnaqday xasan waa kii isku diri jiray abgaali habar gidiro qad xagaaran kala dhig maga marka soomaali muxuu u samayn kariya abgaali habar gidi soo inta ka cilmi bad oo ka daaya oo ka oo ka waaya aragsan oo abgaali habar gidiro iya abga abar gidiro uru tago faatuug baa la dhigay anagu faatuug baan waqay abar gidiro uru tago madaficii tuura dhigay murusada uru tago dhaa madaficii abgaal ku tuura abgaal ee murusada madafic ku soo tuura marka hadii abgaal ka soo jawaabo abar gidiro uru tuura u dhig waa dadkii munaafaqada iyo diiga dad ku shaqay sawdata injoo uu ka shaqeeyaa injoo Soomaalidu waa inay barataa hor injoo waxa waaye dhulka nabad la'aanta ay ku baraara injoo hadaan maqasho waa jawaasis waa jaajuusin reer galbeeda iyo jaajuusin afrikaan marka waxayna ku baraaraan
ماشي الدولة الآن بكجر ينجي أو نم ينجي أو كش خيار تدرك تنكا وداني ما مركب واحد ويدي ربط واي ويدي كرتا لكن ريك وفقه لكن موسى سودي هذه سو سعود عرق ذك دقال لك السعودة ضدكي قبيل قبيل ايه هذا مدح اللي سوق لي وحان فرماج مركو جوغينا مجرين لاس عاني كسو بلابطي بنتلان قروي سو مرتي هاد هيراني كتاقنتاي ابقال قدهيسي ولوين شانت عليمو دينصور قريوري يعني دقال لدن مسكي مادين مسي معني والا ابو رايا هذو قم حيكو لطاري والا ابو رايا والا ابو رايا مرتا وعور ايدو كبري واي كبري مفاتي هاد كوران اقاي وذا ايدو لنهجر oo ninbo ay waxay soo hayo oo ninno meela qurba ka tagay oo wax weydiyo waxa ay u dhig ka dib hadana jiiro soo galo odag hadana wax idii goor wax marka labaad wax siyaada mar saddexaad u yimi ilmi iyo islaanta soo baaraha oo dhaa waxa lay dhig Allah u yee fiiriyo dha Allah ido ku barayo ay ku barayo dha xasan sheekh aragta colaad waa diyaar ma fa صوتي تاع شقدي سابا اين قراتك دي قرضك كما عاشا وي لكن جيدان اللي قال لي مخيتاي ددك لا اسكو درايه وجيدان اللي قال لي وها وا حكم الان يعني ما هي واخ كليته هدي كلمه ما هي واو هذا اتصال دوله دي فرماج ددك وهي كو مدالاي حسبيا اي انك اللي يراهو انغا انك اللي يراهو دوله هاجاجي كرنيو انغا قرحنيو annaga lacag taagaajinayo dhinka anaga hoos u dhignayo loo inkan waxba la isku bursahay waxa la isku dadku waxa isku eriyahayeen wax qaba way ka fiican hortiina soo baxayna anaga soo baxay qabyaaladnaba jirinba marka ayagu wax xigmadan qabyaalad ay ma haya yaa heer heer waa xisaab galkay dinahay haa kaaran ninka kaaran dinahay haya ninka la yiraado ninka abaabul ee qeylada ambiha alqawsa wuxuu ka soo daarul nimu ka soo jeeda fa daawud ma fahad hamara u faagahay subax u leeyahay habar gidir aad dhibay habar gidir hay ka dhibaysay iyo dad kale tan daaro laa deegaanka waa qaxooti xasan sheekhaay oo hotel lagu ilaalin maba marka waa garag marka hadii aad xasan aragto calaan arag mar as inta aan la dooran aanu kaal aanu sheegay waxaan ku dhahay nimankaani waa dhig ku macaashayaal qabyaaladii umadii kala geeyay iyo inay umada kala geeyay ka shaqeeyay هذا واقع صومدي لما يصير سلام تمنج ملك استوليس حوالا حوالا ده هذي سيس كديلا نمن كي معه وسلي ده هاي حوالا نيكا اللي رياضو سيدا وانا اكثر من تقالم اسوه البديري ري واخو هذي سديلا بردون يسوي ديلا واي رتياب قال هاي سديلا ولي بس يا احمق نما يسوي ديلا ماذا وحوا هاي نيكا اللي رياضو نيكا انو شفت نما دو كوين هذي وهران نو شيء قالوا خال حسن شيء يا دتك الله صوت حسن يو وتر تصالة مزصود يو وتر حاد ولو وتر مبعد وهو تاع نيكا اللي يرين كتو اسكا وكعريا وكيل اللي يجري علي قود لاو وتا علي قود لاو وا كاشيرك مع دايره اسبارد دي جوجي دي مبعد كاشيرك و اوغي رتابقا مبعد ماركا يو وتا حسن وحال يرد دقن صاحب كيسا لا فيريا ماركا نينكا حسن دوله نيمك سوغا يا والله وا نيمان جوجي وا سومانا وا ربلان نينكا حسن شيخ و هيستو انو مدحوينيا دوله نيمك سوغا وا نين عقلي وكا مقاي mid kale ta wiilasha idagaysu wiilasha isku dilay diin soor iyo isku dilay mid baaru sheegaya adeeran u garadiy ma sagwayan ka yimid maray kara kuno nool raala kuno idagu nool raala kuno waya isku dilaysi heertalka aliga hasa sheega aliga adar wayra dadilo hasa sheega qoro u qaadila aqliga laadi dhalinyarta la hadlay aniga tusale beelaha qabiilatu fuq fuq hasa sheega adeerke jifa aliga faas kuna had lacag baa uu ogol yahay ninka la yiraahdo laakiin waa lacag la ugu ka dambayn miinada dadka ah subhana ila qaldaa oo ma qaldo ma faad mar hadaad qaldaa way ku dilaysa ma faad marka wax nin dibadda jooga iyo nin mukayf xamar ku raaxaysahay iyo nin inta soo diya sharif aasan iyo inta soo diya radad le ay idin soo allah saas dilaydina iyo kuwan sweden andadu kula gashay sweden ayaa rooti ismarisa laga qul sweden looga nool yahay ma taqaan baallo هذه قفقه شخصيه شب شمبو وحاله سيها وحاله سيها هدان انا سنجل سويده اسك ديبانيو مالتا لغا كرارو يوبا خيبي هدان اسك ديتو حاله سيها يا 700 كرو او ديغنتا 400 كوندون دو 400 كوندون دو لرنين ديغان كو جو كو قاطا يو يو سايسكو كين لاين وما ديغا كان نسيبو حتى ادار 99 تهريب
ninka walaalka marka dille anigu anoo dabaj qoray dabajii ah weyn anoo haysta ka soo tagay weeyo giir tartal waxa la weeyaan askar soo weeyo ge aan iyo dhigan ka soo tagay waxaan u arkay dadkani inay san dowladnimo doori abgaala madax ka dowladda xash sharif ah madax ka abgaal nin abgaal soo sharif ma ama madax ka qoray dhigan ka soo tagay sababta anigu tagay waxay ahayd يعني قر ما أقول أنو من مهادين أو صوماليين لبير هدي الدولة دي ما شقيها هو ما كشقي يصير هاي صوما لكن هدا الدولة دي ما شقيها قر جينا لسكت قال لسكت تجا إن أدير كايو ويال كايو إن أد قرابتين يعني إن أد سكت دجان تي مركز يصير لهذا يسكت تك سكع عجب شر إيجا سلانك أخوهم يا يا عقل يا سليم ما كان ريك كافور قلب أبو حلا يا دالين يا رضاد هاي يصير لني بنك رجال وين ugu dambeyntii hadaan ku weydiyo dastuurkan sabtida hadii la meel mariyo baarlamaanka hadii uu ogolaado xataa maamul goboleedyada ma ogolaan doonaan gudiga doorashada ana idin qabaya idinkuna madaxweynayaal ma tihiin oo macnihi waxa tihiin governatorial ana idin bedelay ma ogolaan doonaan سفران او عقل وعقل كان او شغل اودينا انا بابي هاي اودينا انا حسن حسن ميا مامول قبل لا تكيلا اودينا غاد هاي كما مبود لنا اودينا غاد مع احمد مدال ودا جيس لو ماشي يورا يلا يا حسن شيخ قوطلي واحد دك كان لاي شقين ما يسو وحانا كو بلن غاد هاي مالين بان كو ودا هلي دونا هدي لا نفت نو غارسيه ايدو للي هي تنر يا لو سوداه حسن تنسليو سود صوتي تاي وحو رقوا هدو هناس قالوا هم يغنوا دقالهم وينو هو بيا شاي محادكو عن جبه يسانو حسن محاو مامو القبالي هدو كل دقالهم يخريا لفتا قران هدو يرادو انو قدقا قنام قدقا قنام مقا حابايو دورشان انا قبصايو اللي هدو اللي هي قفا دو يراد ماشي من ويري العاري قفا اللي قيابا دبتيخ ماتسا صورتا قال ما هندي هدو بودلان ما ويري الوعاسلا هتيخ أنا لا أعلق فدك وين هي أمس هي أمس قاعد تطلع تيكر مية ما شقيها يس وحواي وراك وحان قياس يا حوجا حاجة حنوم باهي مثلا حنوم مليها يا وأعرفت مجوج يقول قاعد دوت يا حتى two days three days four days حتى أول سنة مجوج لو هذه السنة هذا أنا قوم مريكا بانجوجنا هذا من وطن يوروبا شرق الأدوية مدح وينه بيل أمبشن يتمن بري أفسحه وهذا او صار نستو مفاد اسوغنا سمكريو سو طيطا مع ام ليها يا حنون باهيس مفاد او دي ديغي يا دي دقبدي يا امدي او دحي جيره يا بينتو شيغي جيره وهي كبريا مركا حق بل ما ديغل مركا نفس سياسه دو كديغا وعلى نفس سياسه نفس سياسه دو كديغا مفاد ما ويلين با لي رادا ان انت لو عرر حق لو عرر حق لو عرر خديبنا حسن ويسكا اوغلا حسن انا قاعد كنغا ور حسن انا ما ديرك هي ويدي haddii aan tanada la tagin dib damba waxa maana aan askaraya wariga yaa Allah kama saala siyaasadda siyaasadda dalka dib damba ugu hadlimaa dhameer baana haddii aan tanada la wada tagin tanada yaa wali ba asigoo asigu bariyo ta maala tagay maxaad aad isla fadgareenaa waxa dibayo asoo madax oo madaxweyna oo maamul haysto oo ninka la yiraahdo 107 iyo dhowr xildhibaan asugu asiga ay kaamar qaataan oo asiga agtiis ay ka yimaadeen nin haddii shii xalimaa wuxuu ku leeyahay xalimaa xusub asiga farmaajo uu qoday xusub la roo xalimaa farmaajo uu qoday marka ma dadka ka aqliya mabaad marka guul baa u rajaynaya dhicina ma daniyaabo dani oo xanaaxsan oo dhunta gaanta meesha u joogo suurtagalna ma dani wuxuu farmaajo ka diida xasan ka yeeli ma taa la iska ilo marka waqtiga iska dhamay haya waxaan leeyahay madaxweyne hasan shee in qasoo waxaan leeyahay shaqo kala qabo ciidamada dhis shabaab la dagaal wax uun ka tag laakiin aku mashquuli aduguna waqtiga ana waan uga mafaad asuguna waqtiga ana waan uga soomaalida intii wax garatay waqta kuwa la socdaane waa kuwa hoteelo ku ilaali ninka la yiraahdo niman hoteelo asu ku ilaali ayaa ايا اوني كاي لكن ده دوله دوه بيل تصاله دوله دوه بيل انا واقف قال هدانن ليه اللي ما توضح هذا سيد قال دبي انا كلن سيد دايل حلبان تينا جيسا حمر صوم حمر ركاران باك دغن مره دوله دوه بيل مره باش قبياله ده دربي جو حسن لكن
وأنا ماركيس حقيقة ذا أما ماركيس رونتا أونول ضدك رونتا أونولنا أنا جو حوي وأنت عايرين الشيخ محمود يا ماركيس واحد دنا لكن وحن ربعينا إيميسيو كذبنا هدي وسنجوجين وحن ساق من دنا الشيخ محمود محمود فارحة إسحاق النصاوي وكلين دنا إيمي وبكاب بودي الهبة عليكم السلام ورحمة الله وبركاته إيمي وسودو عند الشيكات وحوي هذا ما عنده مالي الدكتاة وحياه بدنا ولون مالين جري عند الشيكات ونعك اللي يسكون بدي شو ورع صوم قوة معني شو مالي شناس الدية ذا مر عيرين ومروا بسي شهي هذا ما عنده الشيكات وحتاجن تهي سبتدا أرتا قبل وحاقطي هذا المدوبي وش لقى كيسية وسكو عبري وصيحري بغير كنا وسأجل أسأل سبلي سبتين أحرز كوسوباي شاكر معني ملك لك هلا على هذا فينك وسكوس هذا مرة بعد مثلاً كوسو هاي بعد هذا مدور سبتين سجل هدو عن صحيو أو شاكر يشيو كانوا قعدت ميغا تاكتي دجية أنصح واي أولاد أرتي سأل قبل إسقليين وإسدوري أود البرلمان كماشا سيقول لما عبتي أو كونفور بمدي يكون حساب تنجرتي رئيس وزارة أنا عبدو حبالا قد يجيبا ملعا لو بحشي رئيس وزارة سيليعي لنك سيليعي اللي يرادو عبدو جولمار تهرقيسي وملعا يلقو عينكي ما لك نجروا عيارا أبين كن إسلام تسلوا عيارا مركا دور إي طوان سنوزي سيران يوها بيحي وإيهاي إتقانا ملعي سيليعي الله سيليعي مركا رئيس وزارة وحونا ومركا سيليعي marka niyo shaqada sida hadda ay ku socoto sabtida waxay uga gudbaysaa dabaqad ah tii xasan feeramkiisa koowaad uu ku sameeyay baarlamaanka jawaari uu hoggaaminayay oo ah 2014 dhamaadkeedii maamulashada tobanki aan la xiray dibigiisa halsoo miya ma qani halsan bar oo u dhineed wax wala hadal ah iyo wax wal xajood oo baarlamaan la yeeshay ma jirin waa la xiray وعاشق يسنجي ملحوينها إيوه مرسع أو معاني ما نقول قبل جدا مركا دولة الصومالية مركا سيدة حد يكون سعطه أنا جا في إيميهان أنا جا نكنا يا مرنا بدن بس مر عرقوه سؤال لك ويديو إيميو ملحوينها مركا برنامج كان لقب قبيو إنو سعودي قا أدور ربا سيدة الأقنى هاي ما هات صلادنا مصر إنو أدو صونكا إنتانو دمانين aadan madoobe marka waxa waa taabatay waxa tiri qabr iyo qotay oo isla ekeysiyay waa fahmi karaan luqadaasi maxaad ula jeeddaa yani qabrigi isaga qotay markaysi hadii uu sidiisi u sameeyo waa ansax u yiraado beenti uu sameeyo yani mataladi state kan uu kasoo jeedo oo luminaayo oo shilimaad uu raacay Soomaalina oo god ku riday yani ma waxaad ula jeeddaa aadan madoobe yani baarlamaanka la dagaalami doona isaga macnahi waa lagu furi doona kursiga lagu la dagaalami waa la tuurimiya macnahi maxaa loo fasiri karaa waxa loo fasiraa waxa waye sidoo koonfur galbeed macnahi maamul goboleedka jira Soomaaliya awoodda maamul goboleedka way xay kala simantahay dalkay kala simantahay maamul goboleed jira waye oo weli hadda tan Puntland marka qowl yiraahdo laba soo galay awoodda marka maamul goboleedka koonfur galbeed waa jiraya laakiin awooddi koonfur galbeed ee ahayd awooddi labaad oo gudoomiyaha baarlamaanka meesha ka baxaya waxaa meesha ka baxaya gudoomiyaha aqalka sare oo Cabdixaasha meesha ka baxaya gabigooda macnaheedu waxa isku yihiin 329 isku yihiin 329 marna macawla lagu dilayaa mushaar lama siinayo marna mushaar yar la siinayaa ilaa 2026 ليلا لو واحد لينا لو صار هيك أساسا كولا معني بارلمان كأول بيشيا شيء قيسو مركب حاشة قيسنا يا مامو بقول يديها إيوه حسن حاشة قيسنا يا
مرك واحد اللي يشوف فهمه إنه قنيس الدور شذا مرك الدور شذا دور شذا أنا جا كيمي عن أي واسطة مكينة رجال لا يعني ما دام اللي جنبي يسيلي رجال سيلي هذا معني رجناه وأنا ذكرنا يا ملح وين هذا صار نقضاني في لك مرك توصيف أقول لا عيا ملح وين رجال كحيلنا وحمومك عاوي رجال وحمومك عاوي يعني جبويه